نخلص يا لوكي حرام على ذا يا لوكي عاود من السيناء ايدي قلنا شوص اي محل مو صوت وين انا صوت وين اصلا كيف اللي غا صوت هيا ما بس هيا هذي واطن بس هو كيف قلت لك عبد كل العيال خلاص عبد بقول علبة هي المهمة النايم من جزء الحقوقة تعالى قادي نعم اقوام ha anaga marka yar waan sameen jirin laakiin sa international mu ahan hadda waxa international ka soo duway laf waxas wax ka daray inaan sameeyna laga yaabi jiray ama hadda in yaani la soo sameeyay dad badan oo yaal weerad anaga banaanka iskula bix jirnay barxadaha inaan isla tagno galab walba qof ay dhig laga soo daadin jiray assalamu alaykum wa idin salaam asxaabta ku soo dhawaada muqaal cusub hadii aan muqdisho joogtid waxaa jirta qatar aad u weyn ee isjir oo is ilaali nimankan midiyaha dhaadheer la waxay u afaysteen in ay markaas shacabka qalaan xalay waxaa muqdisho lagu dilay laba wiil oo laba degmo kala gooniin lagu dilay mid caloosha ayaa midii laga geliyo calooshii ayaa banaanka la keenay halka midka kale tana midii ay markaas qoorto ka gooyeen bal fadlan daawada muuqaalkan ayaa gudahiisa ayaa ku maqli doontaan wiilasha falkaana geysanaya sidoo kale labada wiil ee xal muqdisho lagu dilay fadlan daawada muuqaalka lagana saar fiidiyowga noo sii share garee waad mahadsantihiin nahlas ya lweki xaram alada ya lweki ciyaal lweki caawa dhimina siinaa aydi idinla shows tuwaayo dacbat nani salaxayte دور اي محل مو صوت وين مو صوت وين صوت صوت دور هذه دي هي لا بس هي هذه واطن بس هو كان قلت لك انا عبد كل العيال خلاص عبد بقول علبة هي المهمة النايم من جزء الحقوقة تعالى قادي نعم اقوى تتكلم كويس او تسور جنسات كارحة او حوشين بس هذه برحد بساس كنت قالني برحد محي يدرك برحد بنوني يدروني ولاخد دوال الاستقوة وكانوا معاشي سوي دي هاي بس يمين اللي حد المحالة ده برك ما عجعش ايه اللي هو غبت انا ودي جيد دمو هرمان ترين على فصح وودي جيد دمو مشاس الله وانا ورحد دي سي عيارك وعرض كلاس عوان بيور متقنع حال حالي ما فوق جيها قولتك دي جيد انا هل فوق جيها يا كميدة برك هل انا حريستو يا كميدة انا عارف انكو هاي iyo gaate haye iyo bari haye iyo adura shiraay haye iyo istaali sax inta saw gaamiyey haye dadka soo yar far soo wadaayay dadkii isku tiinayay laa intii ma gaamiyaa wadaayeen ha fadeena oo gaamiyaa aduun haye inta saw kow iyo toban qofood ayuu sheegay astiga oo falkaas isla geysan jiray dadka ayay jidka intay u galaan habeenkii ayay midida ay wataan ku qali jireen halka xaafado badan dartooda looga qaxay waalidiinta dhala dadkaana markii loo dacwoodo iyaga oo gacan ku gambada ayay leeyihiin tabar uma hayno waxaa dhacday in markaasi dadkaana isku sheegay ciyaal weerarada ay falal aad u xunxun geysteen xalay waxay degmada kaxda ay ku dileen wiil wiilkaas oo la sheegin caloosha ay midi ka geliyeen calooshiina ay banaanka imaaday hooyada dhashay wiilkaas oo sheegtay wiilkeed oo ay ku tacab iyo tiir beeleys uu ahaa qof wax baranayo asiga keligiisna ay fiirsanaysay aad uga naxday geeridiisa sidoo kale wiil kale ayaa lagu dilay muqdisho ciyaal weerar ayaana midi ka geliyeen qoorta sida la sheegay bal haynoo sheego nin jaakad soo xirtay islamarkaasna suud soo gashtay oo sheegaya in uu ahaan jiray ciyaal weerar markiisii hore oo ciyaal weerarada waxay ka mid yihiin dadka xuquuqdooda la duudsiiyey xuquuqay lahaayeen salaxyo dowladda firiye u baahnaayeen inay ku dheelaan xuquuqa ka maqan iyaga dhalinyarada hadda yacni dhibaatada sameynayso baahiyay tabeen xanikan yacni ma aragta xamaasad waxaa anaga markaa yaran waan sameyn jirin laakiin saa international mu ahan hadda waxaa international ka soo duway laf waxaas wax ka daray inaan sameeyna laga yaabi jiray ama hadda in yacni la soo sameeyey dad badan ciyaal weerarada anaga banaanka iskula bixi jirnay barxadaha inaan isla tagno galab walba qof ay dhiig laga soo daadin jiray markii banooniga la dheelay taa marka waxay ku dhaceysay yacni meelaha ku dheelna haysanaba anaga waa banaana laakiin haddii aan la haysanin meel lagu dheelo markaas dayac mas-uuliyada maqanaa leedahay ha haddii aan la haysanin xaafadii aa la isku dhextaa
كدب باشي سي وينانيسو كدب حاليا باتكا انت سي وين لكن لا يرى حافظنا ميكا خويس اكونول انت ساكونول انت ساكويس اوكي ما ملك دجمدا دجمدا صالحا كويال صالحا دجمدا كويال دجوني اسكا دجمول بصالحا كويال فيري وحالو ترجالي انت لا يرى صوماليا دون دجمدا دجن كفا ايديستان هل ننا اسكا هستول اكا خادنا ها دخالك سمعنا ما فهمت انا سيرفيس كي دولده ولا ربي ان دادك فري ايه هلان وحا اويرا كهدله هدا اني صلح واه وحا اوير وحيابها كل اوبانا اكتيفيتي وا انت سو مالين ولبو 17 كي وحنا الله انت سو كنو دلهيرا لشقاليسينا 18 كي ميل وين حكومته اي كدحدي وحا لشقاليسينا وخي لشقاليسي او دلهن يرده مركه ايمان لهن دبكته دبكام ايمان لهن دلهن يردي ان askarti dadkii aha yani iska jiidana wax la roob sameeyna askariga xaafadu degan yahay haduun ciidanka ayaal weerad wax yeelo habeen dambo gurigiisa way asay asay gurigiisa loo soo shaqataga marka halka wuxuu ku jiraa ila amarkiisa la qaato yani in ilaahay looga cabsado dadkan oo systemka wadanka isbeddel la sameeyo oo mar walba lagu dadaalo badbaadinta dalkan iyo dadkan iyo in mar walba laga shaqeeyo sidii lagu badbaadin lahaa sumcada iyo sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed qoys ahaan waa walaalo ana hada qoyska reer Haashim ah qoyska reer Haashim dhor darisay leeyihiin dadkas walaalaanahay ilmahayga wuxuu ogihiin wiilka hawiyaha oo ku dhagan ama wiilka daaroodka ama wiilka digli marflaka soo jeeda ama wiilka dirta oo daris kale walaalkiis inuu yahay yaani khadiyada ugu weyn ee dadka in la fahansiin la rabo taas waa in dadkana yaani walaaltinimada saxdeeda ay fahmaan محيطة حقوق ده كمقان ويلال قانقارة او دلان يرارون تيلا دي كروي قانقارين او اصو بحين شعبك اني مدية قليان بستولة ده وطان داد كاسي لما ديه كر حق باع كمقان محيطة حق كمقان عنوك هو يدي سكرين يسو اسلام مركاس نواح براش الله ديري حق اي حقوق ده كمقان او نين كان او دو ده محيطة حي sidoo kale to wiilashan wiilal ciyaala oo markaas la siinayo canjeero ma ahay waa dad runtii qaangaaray ee aqligooda uu siinayo bistoolada soo qaataan isla markaasna ay midiyo dhaadheer oo kuwa hilibka lagu googoynaayo ka sii dhaadheer ay soo qaataan isla markaasna qofkii shacabka ay arkaan intay madaxa ka xiiraan isla markaasna caloosha midi ka gelinayo aqliga intaas la eeg dad leh maxay taa xuquuqda ka maqan waa edeb daracad oo markaas ayada oo bil Ramadaan lagu jiro shacabka guriyahooda looga qaxinayo isla markaasna dadka loo waxyeelaynaayo koo ma aha oo laba ma aha habeen kasta qof bay dilaan digma kasta way joogan ciidanka inay wax ka qabtaan iska daay ayaga ba ciidanka gacan ku gambaday hal habeen waxaa la yiraahday ciyaal weerar qabtaan intii kale ayaa wasgirig soo weerareys ayagii ayaa cabsanaaya hooyadood sidoo kale hooyada markii loo dacwoodo oo lagu dhaw wiilkaaga dibka noogistay waxay leedahay aniga talo uma hayo wiilkayga marka hooyadin ayadii gacan ku gambada wiilashan ilaahay soo hanuuniyay qaabka ay ku socdaan qaaf fiican ma aha ninkan suudka soo gashtay ee ku faarin oo ciyaal weer ahaan jiray aad ba runtii uga yaab ciyaal weer wax fiican ma aha waa adigoo u soo baxay inaad dad wax yeelays dadka waa dhiig baka keeni kartaa waa daqali kartaa laf baa jabi kartaa wuu dhiman karaa marka taas gacan ku dhiig la caadiyo waa hadda xalay waxaa lagu dilay Muqdisho laba wiil marka labada wiil dadkii dilay wiilashii ciyaal weerada ee dilay maxay yihiin waa gacan ku dhiig layaal marka waa wax laga xumaado aad baa ugu xumaa ciyaal weerar inay markaas Muqdisho looga guuro oo degmadii loo guuro iti laga guuro ay degan yihiin waa idin mahadcelinaya asxaabta fadlan daawada muqaalka laga noo saar fiidiyowgu noo si shar garee sidaasi muqaalka xigo inta ku kulmeen waxa idin leeyahay nabadgelyo.